assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabaday daawadayaal meel kastaad naga daawanaysaan ku soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee star t v oo idinka imanaya xarunta star t v ee magaalada ceergaabo warka haddii rabiidmo waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdiraxmaan axmed ilsara qodobada wararka iyaga ugu door karoon kuwa caalamka iyo dalkaanu idinka diyaarinayna waxaa ka mid ah war saxaafadeed ka soo baxay xisbiga kulmiye ayaa lagu sheegay in xilka laga qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi ciidamada gobolka saraar ayaa baabi'iyey deegaamaysi cusub oo laga sameeyey qaybo ka mid ah gobolka saraar magaalada laascaanood ee xarunta gobolka soolo waxaa maalintii labaad ka socday shir nabadayna oo lagu dhexdhexaadinayo laba beelood oo wada dega halkaasi magaalada muqdishona waxaa ka dhacay mudaharaad ay sameeyeen qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka deegaano ka tirsan gobolka hiiraana waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya iyo kuwa al-shabaab daawadayaal wararka dhanka caalamka aanu idinka diyaarinayna waxaa ka mid ah in ka badan 800 oo qof oo ku geeriyooday duufaan iyo dhulgariir ku dhuftay dalka induneesiya daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga ugu doorka roon iminkiiyo haatan aytaanaan u gelin warkii oo faahfaahsan aan ka horraystiyo qadar yar oo xayeysiisa